amma ni yo aga wana bina gamudan maalin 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 aga mugdigi uifti shay aqon aga mugdigi aga mugdigi aga mugdigi uifti shay aqon أقنت إني أفعتها معالٍ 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 أنا قيري أغادى تذيو أقنت إني أفعتها أنا قيري أغادى تذيو وحيلة دكتا فعايشة معالي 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 أقنت إني أقنت إني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوزين وناكسن هبلايين نبابا انتين كسوين هول كوين كورد عيو barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadda Soomaaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhoweynaa mar sharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha halkan caawa ku sugan hoolka waxaan jecelahay si toos ah u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Soomaaliland oo maal gelinaya isla markaasina u fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogto ah u maal gelinaya tartankaasi kasoo jeedin staay dhirigelinta daayarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga barnaamijka habeenkan caawa wax ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan waxa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha gudida ee kala saari doonta isla markaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubaro kala duwan oo dhinaca ganacsiga waxaan waqtigan haada ka jeclaa si toos ah ku soo dhaweeyay barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doona gudoomiyaha guddiga iyo gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga Professor Mubarak Ibrahim Mar. Waa tahay aad umaasay Professorku waxa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideena oo qiimeynta koow ka noqon doonta Cabdi Yuusuf R. waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saarida ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecad. waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideena Cabdiraxmaan Buraale. waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Soomaaliland ee qoyahanka isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta waa Sucaad Carmiye. haddaba aan idin kala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka halabuurka ganacsiga waa kuwa Mubarak Ibrahim R. Mubarak Ibrahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Soomaaliland kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo maalgeliyay Premier Bank. Mubarak waa gudoomiyaha jaamacadda Badar, horena waxa uu ahaan jiray gudoomiye kuxigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maaraynta ganacsiga.
عبدي وحو جناسيكا بلابي سوغو تمنشيرا وحو سند كي كون سغال بغول سغالي سغاشن كي شغاكا بلابي شركة MSH او كغاري مدها ايب كي شركة MSH عبدي يوسف ار وحو نغدي مدها ايب كي سوكين تي شركة BTH واي كتر تمن ان كبدن كتن قف عبدي يوسف ار وحو شغاكا بلابي شركة سغال شاد او مركاسي بلاو هايد اسنا مركان اي كشقين شيرين افر قف او كليا سند كي لابد كوني تضبادي إلا إيمك عبدي واما ملها قودة شركة الساقل جاد و أي حد كشاقيان إنك بدان لابد بقلية كنتن قفي إسلامر كان لاما كولي دامان لحدة قبلة سومالي لان وچالي جبوتي يو مغالدة دوبي إدل كايمارات كا واكوما إسماعيل آدن ميعاد إسماعيل آدن ميعاد وحاو هايستا مستر دكري و كاقاتي جامعات كو تالا مغالدة لندن إساقو كو تخصوصي علمي غهور مرينتا آدمها كدبنا وحو إسلا لندن كأساسي كمباني بحياة وبرادة كدب إسماعيل وحو كسو كوريو نغضي دالكا يضو أساسي بورا مجب سنتر لنعا كلا إسماعيل ميعاد وحو سوي نوغو جراغان عسيوك لدوان وحو كترسن يهي مامول كسرية شركة دا ميعاد جروب سيدو كلا وحو ماريا شركة اسمي ومشاريع كلا دوان ودا إسماعيل وحو سيدو كلا دالكا كيني شركة أجنبيا واتوما سعاد يوسف أدواء سعاد يوسف أدواء وحي هيستا مستر دكري oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha Suucaad waxay ahayd agaasimiyey howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer Suucaad waxay noqotay gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah waxaana hadda tahay xubin ka tirsan boardka Suucaad waxay leedahay hoteelka caanka ee Laalays iyo ganacsiga kale Suucaad waa xubin firfircoon oo dhaqaaqda horumarinta dumarka waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Malaysia isagoo ku takhasusay maamulka Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqeynayay hay'adda caalamiga ah ee BSI isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda Handicap International Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa taas oo aan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade waxaa jalay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawatarta ka qayb galay inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan laborka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemeen habeenkan caawa magacaygu waa Khalid Hussein Muhammad oo ka socda jaamacadda University of Hargeysa ee kulliyadda social work dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha halaburka ganacsiga ee sanadkan 2019 ka waxaan ku rajaynayaa in hadii aan guuleysto iyo hadii aan guuldareystaba oo fikirkaygu noqon doono mid midho dhala aanan u gudbin doono bulshada aan doonayo inaan gaarsiiyo fikirkayga fikirkan aan doonayo inaan kaga qayb galo habeenkan caawa wax noqonaya durdur baasta industry baa la dhahdaa Khalid wuxuu soo saaraya baasto wadanka ku cusub ama aan lagu soo saarin wadanka taasoo laga keenay dibadda marka waxaan doonayaa inaan noqoto mid wadanka lagu soo saaro kana saarta bulshada Soomaaliland eenaydey dhibaatooyinka ah inay ka shakiyaan waxyaabaha laga soo dhoofiyo dibadda ayna ku kalsoonaadaan waxa wadanka kulli markasta tartan dhaco cidun baabadisa waxaan ku rajayn weynahay oo aad u aaminsanahay in fikirkaygu noqon doono ka koobaad hadaanu noqono oo ka labaad noqon doono laguna wada qancin doono waan ku faraxsanahay wax kasto ka soo baxaad Ilaahay waxaan markasta soo wada dhawayn doona waa Khalid Hussein Muhammad oo ka socda jaamacadda Hargeysa gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada Khalid waxa uu kaga qayb qaadanayaa barnaamijka habeenkan caawa tartanka laburka ganacsiga waxa uu soo bandhigayaa barnaamij la magacaabay durdur baasta industry waxa uu Khalid jecelay in bulshada la wadaago bal uu faahfaahin ka siiyo shirkadaasi durdur baasta industry runtii waxa maleeyaa warshad tahay Khalid warshad baa waa tahay codkaad ku rudalici doontaa barnaamijkan hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah maayo waa marti sidoo aragtay barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah oo aad u fiican in laga qayb qaataana ay muhiim waa tahay sawir qurux badan iyo boor qurux badan baa soo bandhigtay waxa si toos ah ugu gudagali doontaa muddo 3 daqiiqo inaad bulshada kula wadaagto barnaamijkan iyo qaybaha ku koobaysa u yibinayso ku soo dhow salaam aleekum magacaygu waa Khalid Hussein waxaan ku tartamayaa durdur baasta industry qanacsanaanta customer-ku waa anaga mas'uuliyadeeda marka cidda shirkadu waa adeegayso shirkadu waxay adeegaysaa marka dhammaan bulshada ku nool Soomaaliland yar iyo weyn marka laga reebo dadka healthy ahaan waan u cuni karin baastada iyo macaroona
siyaabahan marka dadka ku gaarinayna waxa kamid oo xanu isticmaalayna inaan u bakhaarada ka yibino ay dadku ka adeegtan iyo tukaamada ugu yaryar ee ugu dhow-dhow qaabka shirkadu marka macaamiisha ugu adeegayso waxa kamida in qofku uu yimaado xafiiska oo si toos ah ugu adeegno iyana soo dalbado as delivery ahaan aan ugu sameyno tukaamadooda aan ugu adeegi karno marka wax soo saarka shirkadda baastadu waxay noqonaysaa marka sida tan waxay soo saaraysaa baasto iyo macaroni shirkadda macaamiisheeda waxay u diyaarinaysaa cunto tayo iyo macaan bal ah isla markaana nafaqo leh shirkaddu waxay u ballan qaadaysaa macaamiisheeda inayna ka niyad jabi doonin wax soo saarka ayday shirkaddu soo saarayso shirkaddu sidee u samayn doontaa baastada waxyaabaha looga baahan marka in baastada la sameeyo waa kuwan kow waxaa ka mid ah biyihii labo waxaa ka mid ah daqiiq saddex waxaa ka mid ah beed layrkii iyo qamadi iyo sidoo kale qamadi la yidhaahdo semilloni flor oo aan lagu sameynin waddankeena cidda shirkadda ka caawinaysa markaa maalgelinto waa feras waa qofkan idin hortaagan oo khaalid xuseen maxamed ah oo contribution kaga qayb qaadanaya inay shirkaddaasi dhaqaaqdo laba waa premium bank oo aan ugu tartamay inaan investment siiso saddex waxay u furan tahay dhammaan ganacsatada inay ka qayb qaataan maalgashiga qiimaha shirkadda markaa ku kacaysaa kow mashiinka ugu horreeya markaa shirkadda ku abuurayna wuxuu noqonaya $5,000 calaa xabba laba wuxuu noqonayaa markaa bakijinkeenu ku bakij garaynayna kartoomadii oo $5,000 noqon doonaan $1,000 saddex waxay noqon doonaan glue bakijinka kartoonka lagu bakij garayn doono oon u baahannahay $50,000 oo noqon doona iyaguna $300 gaadhi nooha oo hore loo soo isticmaalay oo aanu doonayno marka in delivery ahaan dadka aynu ugu geynaa wuxuu noqon doonaa $1,800 marka totalka dhammaan ee one time costga ee isticmaali doonto shirkadda Basta Industry wuxuu noqon doonaa $8,100 ongoing expenseska marka ay shirkaddu ku dhaqaaqi doonto kow waxaa ka mid ah xafiiskii oo $400 noqon doona furniturskayga iyo wixii la socday ilaa late electricityga ay markaa isticmaali doono xafiisku salariga employeega oo noqon doona $600 electricityga markaa productionku isticmaali doono oo noqon doona $75 egg per monthka oo aanu isticmaali doono markaa kun oo noqon doona $200 daqiiqda oo aanu isticmaali doono bisha oo noqon doonta $800 biyaha oo markaa isticmaali doono $24 isku goyntu dhammaan waxay noqonayaan markaa $9,700 shirkaddu markaa waxay ku kici doontaa one time cost and ongoing egg expense $10,000 aad iyo aad oo mahadsantay Khaalid waxaad muddo qaadatay saddexdaadii daqiiqad bulshada kula wadaagaysay inaad barnaamijkaaga aad ka iibiso iyo waxaad soo bandhigayso waxaan si toosa kugu wareejin doonaa qiimeynta koowaad ee xubnaha guddida hortaada fadhida oo barnaamijkaaga balsada ugu qanacsan yihiin maarkiska kugu siiyaan ba isleegi doonaa waxaan ka bilaabaya dhinaca bidixda sucaad yuusuf dhowaa 30% boqolkiiba 30 waa tahay Ismaaciil ani boqolkiiba 35 baan oran lahaa boqolkiiba 35 cabdi yuusfaar 40 boqolkiiba 40 cabdiraxmaan buraale 40 boqolkiiba 40 waa tahay khaalid waxaad hadashay qiimey kala duwan oo xubnaha guddigu ay ku siiyeen waxaad u diyaar stageka soo istaagi doontaa waxaad u diyaar garoobi doontaa su'aalo furan oo guddigu ay kula yeelan doonto barnaamijkaaga inaad ku difaaci doonto diyaar ma tahay waa tahay waxaan rabnaa si toos ugu wareejinaa xubnaha guddiga hay Khaalid su'aasha koowaad aniga ku wadinaa walaal maadsan tahay presentationka iyo business plan ka quruxdan soo gudbisay waxaan isweydiinayaa dhowr su'aalood baan hayaa oo midda koowaad waa baasto waxaad samaynaysaa caadi ahaanna marka warshad loo kala la sameynayo caqabadaha ugu darani waa tan lasoo dhoofinaye bannaanka laga keenayo waa midka koowaadeed sideed taa ula tartami kartaan su'aasha labaad een raacinayaana waxaa weeyaan imise qof baad isleedahay way ka shaqayn doontaa warshadda bismillaah shirkadda durdur Basta Industry shirkadaha kale ee soo dhoofiya ee keena markaa baastada waxay kula tartami kartaa kow inay ka qiimo jabnaato because baastooyinka wadamada kale laga keena waxaa dul saaran tagaskii waxyaabihii farabadnaa shibinkii waxaasoo dhan baa dul saaran markaa waddanka kusoo dhex saaro waxay ka jabnaan doontaa boqolkiiba 40% kuwa dibadda laga soo dhoofiyo laba durdur Basta Industry first one waxay noqon doontaa
فيسس بانو قابلنا فيسس كانوا قابلنا فيس كوبات شقالها كهول جلي واحد نقدن دانان لحقف أو شقالها يا أنا جو أمرك الله يقدره وصي فولنتيرا ولا شقينا يا لحقف باتري إن سلري كهو قرن بشي إنه بحيسان ولا لحقولة دولار لحقولة دولار مركب قف يبغى دولار ميقالنا يا of course انت بريك ايفن بوينت كسو غاريس او حتى عدد كان خبره دله اي كو جيران of course حقيقه كان عدد خبره دله ددك ماشينكا كشقينيا the first one ماشينكا هورتا عيد سو ساريسا وانيغا ماشينكا عيد باستدا كسو ساريسا وانيغا اني وها ماركا خبره او ليهي باست انيداي سو ساريتانكا باستدا وحان قاتي ترينين اه قابده لو سو سارو باستدا ماركا somehow ماركا خبره لي واديغا الحاصل I know sida loo soo saaro baastada just kaliya waxa laga caawinaya mishiinka xiritaanka mishiinka xiritaankiisana waxaan contract kale galaya oo qiimaha quotation ka markii la soo diray aan kala hadlay cid ay soo direysa ama aad santahay aan warshada meeshay oo leeso maxfiiska dhexdeeda the first one was kisoo boodan filaya xaq hore ku qorneyd dhug waxyaabaha ay u baahan tahay shirkadu koo waxa kamid a financial resource ka laba waxa kamid a laanki oo marka xafiiska iyo production ku waa kala duwanaanaya xafiiska wuxuu noqonayaa cid meesha lagu qaabilay aan su'aashaydan kugu soo celiyo meesha warshada la dhigay ma kira mise ma aha waa kiro kiradeeduna kuma jirto xagga xafiiska baa ku qoran waxa ay qoran khalid aniday 10,000 dollar khalid wuxuu bixin doonaa 1000 hadii ay soo baxo challenges marka the first month ka soo baxaya 1000 way noqon kartaa kirada 1 month ka labaad shirkadu iyada ay soo bixinaysa ani kuma qorna xagan waanta waxan ku sheegayaa tawad mahadsantay Mr. Khalid fikrad aad u fiican baad la timi su'aasha ku weydiinay waxay tahay kartoonka baastada 10 kilo baa ku jira maalintii imisa kartoon baad soo saari kartaa waxa ii qorsheysan maalintiina 20 kartoon soo saaro marka lagu dhufto 30 cisho waxay noqonaysaa 30 cisho maaha waxaan doonayaa inaan qaato 6 bilood si break even sales kaga soo saaro marka waxaan doonayaa 20 cisho inaan qaato inaan 20 kartoon soo saaro per daily marka 6 bilood waxay noqonayaan 180 days 180 days ki marka lagu dhufto marka lagu dhufto 220 xaboon doonay inaan soo saaro waxay noqonaysaa 3600 inaan soo saaro 6 bilood ugu horeeya 6 bilood ugu horeeya markaan ku dhufto 3600 xabadi kartoon aan siinay $9 waxay soo baxaysaa $230,400 $230,400 waxa laga jaraya one time cost gaga iyo ongoing cost gaga oo noqonaya 20 mid marka soo saarto marka waxaad u shaqeynaysaa hal dukaan oo kale ayaad aad supply garaynaysaa waayo anigu dukaan baan lahaayo 20 ka mid mar baan iibin jiray yani one day marka hal dukaan xataa ma supply garayn kareysid ba ka dhigantay wax kasta mar horta billiyo challenges buu leeyahay marka inta baastada la la qabsanaya challenge bay leedahay 6 months ka ugu horeeyay waxaan u qaatay ayaa ah inaan horta bulshada baro inay baasto cusub oo dhan timiday laakiin 20 kartoon target kaaga waxa ku qoran Horn of Africa een hatta kuma qorna magaalada aad ka sameeyso waa meel ma Hargeysa hatta Hargeysa kuma qorna inay inaad target garaynayso ama xaafad yar oo kamida ama inta yar ee jaarkaaga maarka ee way markii hore waa inaad meel ka bilowdo dabadeedna aad horo socoto in su'aasha labaad ku diin waxa weyn price ka kartoonka imisa siyaani ma ka hada su'aalahan oo maaro kale adigu imisa siinaysaa anoo waani aan kule 20kii kartoon hadaan 9 ku dhufto waxaan noqonaysaa 230,400 3,300 marka kartoonka waxaan siinayaa $9 $9 imisa siyaaniyo saga approximately 12-13-14 in horta xaga electricity ga waxa tiri $75 per month machine weyn marka ma kula tahay inay realistic tahay taas 75% waxa ku xiran tahay hadba sidaad contract ula soo gasho shirkadaha wadanka ka jira marka contract waxa kula soo galeysa in qiimaha dadka ay halka voltage ka siiyaan ama halka kilowatt ay ka siiyaan in ay adiga ka jabiyaan way tan ah shaqala ma shift ba shaqal ma shift bay galayaan imisa saacadood bay ku shaqeynayaan $100 waxa muhiim ah 6 qof baan qaata shaqala oo min $100 siinayo qayb kastaana waxay leedahay waqtiga la qabanayo sidoo kale imika inay ka dirawalka oo kale
ma shaqaynayo de ila shaqay soo baxday mooyaan marka waxa ku xiran tahay marka in shaqada ay u timaado marka qabto sayliisugo kala wuxuu noqonaya in by telephone ama qof u imaado marka waxa ku xiran tahay sagara waqti marka waxa noqonaysa waqtiga guud ee Soomaaliland laga shaqeynay shaqeeyaan 8 saacadood ba laga shaqeeyaa 8 saacadood inay shaqeeyaan ma noqonaysa een waxaad halkan kuugu qoran een fresh pasta fresh pasta marka maxaa uga jeeda karton baad ku riday say fresh u tahay waxaan uga jeeda waxaan uga jeeda fresh pasta pastada laga soo dhoofiyo wadan kale inta shipping-ka soo galeysay soo socotay takes long marka markan wadanka ku sameeyo aan shalay oo kale sameeyo aan maanta ka iibiyo isla maanta la saaro oo la cuno waxay noqonaysaa fresh marka loo eego tii la soo dhoofiyo fresh fresh pasta micna kale leed talaagada lagu rida mid la qalajiyay oo long term noolaanaysa maaha fresh pasta marka waxaan kugula talinayaa inaana termka isticmaalin waayo haddii kale waa inay ahaataa fresh as fresh oo iyadoo qoyan oo weli jilicsan oo ku jirta baco oo sida hilibka loo ilaaliyo talaagada lagu rido baa fresh pasta la yidhaahdaa marka horta taa ha isticmaalin maaha fresh pasta tan kale electricity-ga dib ugu noqo impossible mashiin baan isticmaalayaa boqolkiiba kombyuutarkii marawaxadda ayaaba 75 ah bishi just using a computer iyo maarte marawaxadda marka waxay la tahay weynad aad uga fiirsataa ta mushaharada laftigeedu waa unrealistic leena qof $100 qaata oo ka shaqeynaya warshad waa yara oo waliba isku wadamida regardless of skill code wuxuu kala yahay yani waa unrealistic dib ugu noqo shaqada lifteeda shaqaaluhu waxay ku helayaan promotion marka promotionka waxa ku jiray lacagtay suma marka shirkadu lacag soo saarto shaqaaluhuna promotionka lacagtu la soconaysa salary ay loo kordhiyo kama commission bay leeyihiin waxa la iibiyo ma commission bu ku leeyihiin every person keena marka customer cusub wuxuu yeelanaya commission uu ku yeelanaya horta su'aashan doonayna ku weydiiyo taas aad bay heedo electricity-ga mashiinka aad isticmaalayso guriga aan waxba lagu qaban ba lacag $100 something like that lagu soo dalaca marka mashiinka aad isticmaalayso madaraasayse dab wuxuu isticmaalayaa 4-5 saac buu shidnaanaya waxaasoo alaabo products soo saaraya marka 75 horta waxaan yidhi lixda bilood oo ugu horeysa daily waxaan soo saaraya 20 karton marka waad ku adkaysanaysaa inuu 75 kuu filan yihiin why not way sax way deal wanaagsan buu helayaa maxamed nuur askar aad buu mahadsan yahay waxa uu qaatay fursadii 10 daqiiqo ahayd ee inuu isku difaaco samarkaasina uu la wadaago xubnaha guddiga wixii su'aalaha inuu ka jawaabo maxamed waxaan ku rajaynayaa nasiib wacan waxaan si tooso ugu wareejinayaa xubnaha guddiga bal qiimeyntii labaad iyo waxyaabihii uga baxay barnaamijka su'aalaha kaga jawaabtay haddii wax ku kordhinayaan barnaamijkaaga iyo haddii kale waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga cabdi yuusfar anu shan maan ka jaray qiimeynta horeysa waxaad ka jartay 5% ismaaciil 3 baan ka jiray aniga 3 baad ka jartay cabdiraxmaan 10 baan ka jaray toban baad ka jartay su'aad waan ku daynayaa sidaas isku daysay waa tahay maxamed waxaan ku rajaynaynaa wareegga saddexaad inaad ka qayb qaadan doonto nasiib aan urutay idinka iyo anaguba daawadayaal waqtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo haysiisa kusoo dhawo premier banka maxaan kaa caawiyaa walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto akoonti gaar ah mastercard ii raaci fadlan okay walaal waan ku furayaa waxa kaloon u baahanahay akoon ganacsi waxa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa BOS fadlan buuxi foomkan wala ma heli karaa maalgelin ganacsi ma heli karaa maalgelin shaqsi lacagta yar waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga
bankiga geeska afrika ugu weyn ee ku dhaqma shariicada islaamku wuxuu ku hayaa akoon shaqsiya mid ganacsi adeega mobile banking internet banking POS maalgelinta lacagaha dibadda loo diro iyo waxyaabo kale oo badan haddaba ha moogaanina booqo xarunta kuugu dhow kana furo akoon hadda daawadayaal habeenkan caawa intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qaybtan waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii ay baha awoodda la inoogu simo inta ka horeysa waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu amaaniyo aada wanaagnaagamudan macaalin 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 aada mugdigi wiftiin shay aqoon Adamugdigi uifti shay aqon Aqon tuinay afa'atahay Ma'alin, ma'alin, ma'alin Ana qirayye ugada tadyo أقنت إني أفعتها